kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa torkiga oo qaadatay talaabo cad oo taageero military ah oo ay u fidiso dalka Ukraine. Mareykanka ayaa ku amaanay torkiga doorkiisa cad ee ku taageeray Ukraine, halka uu ku eedeeyay wadamada midooda Yurub laba wajiilnimo iyo turkiga sida khilaafka Ukraine uu isugu dheelitiri doono xiriirka ee dalka Ruushka iyo xulufadiisa ee reer galbeedka ee NATO. Iyo xogo kale ayaa dhegaysan doontaan. Wargeyska Manifesto ee kasoo baxa Talyaaniga ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan saaxiib daacada oo taageeraya Ukraine diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse wuxuu dhaleeceeyey mowqifka Jarmalka iyo dalalka kale oo midooda Yuruba, isagoo ku tilmaamay in keliya ay danaynayaan gaaska Ruushka, sida hadalka u dhigay qoraaga oo fadhigiisu yahay Washington. Wargeysku wuxuu sheegay in inta badan warbaahinta reer galbeedka ay ka qayb qaadanayaan bakhtiya nasiibka dhibaatada Ukraine, iyagoo isku dayaya inay qiyaasaan maalinta duulaanka ciidamada Ruushka iyo dib u habaynta ee Yurub bari. Waxaana intaa uu ku daray inay caddahay in keliya saaxiibada Ukraine maanta ay yihiin dalalka hubka siiya dalka Ukraine, waxaana taageerayaasheeda ka mid ah shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo kasoo muuqday Kiev 3 Febraayo. Waxaana soo dhaweeyey Turkiga iyo Ukraine caleemo isku xidhan oo ku dhegan dhammaan wadooyinka. Wargeyska ayaa sheegay in wasiirka difaaca ee dalka Ukraine Reznikov uu ku dhawaaqay saxiixa heshiiska laba geesoodka ah ee ku saabsan sahayda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee soo saarta shirkadda Baker iyo dhismaha warshad wax soo saarkeeda ay ku taallo dhulka Ukraine, si loo ururiyo loona dayactiro diyaaradaha droonka ee Barakhtar TB2. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Barakhtar TB2 ee Ankara ay siisay dalka Ukraine waa isla diyaaradihii ciidamada Azerbaijan ay u adeegsadeen inay ku garaacaan goobaha Armeniya dagaalkii ugu dambeeyay ee Caucasus, ayuu sheegay qoraagu. Wargeyska fadhigiisu yahay dalka Talyaaniga ayaa soo xigtay muwaadin u dhashay dalka Ukraine oo kasoo jeeda magaalada Kharkiv ee ku taalla xuduudda Ruushka oo ay khatar ku tahay duulaanka Ruushka. Wuxuu yidhi muwaadinka Ukraine, Jarmalka nama jecla, ma rabto in hub ayna siiso, waxayse aad u xiiseynaysaa gaaska Ruushka. Wargeysku wuxuu ka faallooday aragtidani ee ay qabaan dad badan oo reer Ukraine ah. Wargeyska Manifesto ee dalka Talyaaniga wuxuu sheegay in xal diblomaasiyadeed waqti xaadirkani uu yahay mid aad u fog. Madaxweynaha Ukraine laftigiisu wuxuu isu arkaa in waajib ay ku tahay cadaadiska ba'an ee kaga imanaya dhinaca wadaniyiinta oo si isi soo taraysa u saameynaya ra'yiga dadweynaha in aan la aqbali doonin wax tanaasul ah oo taban. Si kastaba, isla mawduucani in Turkigu uu yahay mid caddeeyey mowqifkiisa cad waxaa si aada uga faallooday qaar ka mid ah warbaahinta. Wargeyska Middle East Eyes ayaa sheegay in qalalaasaha Ukraine Turkiga ay keentay laba su'aalood oo gaara, sida loo ilaalinayo isu dheelitirka awoodda ee Badda Madow iyo sida loo maareynayo xidhiirka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo reer galbeedka. Ilaa hadda, siyaasadda Ankara ee ku wajahan Moscow waxay ka kooban tahay carqalad iyo wadahadal labadaba. Marka loo eego kahortaga Ruushka, Turkigu wuxuu si aada ugu dhow yahay hadda xubnaha aan ka mid ahayn midooda Yurub ee NATO sida Mareykanka iyo boqortooyada Ingiriiska. Dhinaca kale, siyaasadda Turkiga ee wada xaajoodyada Ruushka ayaa la mid ah tan xubnaha midooda Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Si kastaba, iyadoo si gaara ay isu shabahaan mowqifka Turkiga iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka xiisadda taagan, haddana isku duubnida ee danahooda ayaan weli ka dhalan wax wada shaqeyna oo macno leh. Jidka isbarbardhigga ee kahortaga Ruushka iyo wadahadallada ayaa weli siinaya Turkiga xoogaa fursada ah oo ku sii wado dhaqdhaqaaqiisa. Tani waxay laga maarmaan ka dhigaysaa in la qeexo doorka maaha oo keliya Ruushka, laakiin sidoo kale Turkiga ee qaab dhismeedka cusub ee amniga Yurub. Waxaa ka dhacaya Ukraine waa qayb ka mid ah muujinta xiisaha ku saabsan nidaamka amniga ee Yurub. Inkastoo ay xubin ka tahay NATO, Ankara waa lamaane ku habboon Moscow. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu ka iibsaday
nidaamka gantaalada ee S-400 waxaana u ogolaaday in uu dhiso dhuumo ka gudbaya Ukraine si gaaska Ruushka uu gaarsiiyo koonfur ilaa iyo koonfur bari ee Yurub. Ankara iyo Moscow waxay sidoo kale ka shaqeynayaan hab jilicsan oo lagu maareeyo isku dhacyada ee Bariga Dhexe iyo koonfurta Caucasus. Suuriya marka laga reebo geed socodka Astana oo Iran ay qayb ka tahay, Turkiga iyo Ruushka ayaa si wada jir ah u ilaalinaya Rondo Military. Dhinaca kale, Azerbaijan labada dowladood ayaa sameeyey xarun wada jir ah oo lagula soconayo xabad joojinta kadib dagaalkii ee ka dhacay Nagorno-Karabakh. Inkasta oo xidhiidh dhow ula leeyahay Ruushka, Turkigu waa xulufada NATO oo ku dayasho mudan. Dhab ahaantii, siyaasadda Turkiga ee ku wajahan qalalasaha Ukraine waxay aad u waafaqsan tahay habka guud ee NATO ee ka dhaka Ruushka joojinta iyo wadahadallada isdhinac socda. Kor u qaadida awoodda difaaca ee Ukraine iyadoo la siinayo Kiev aga military, Turkigu wuxuu ku raacayaa siyaasadda kahortaga ee ku wajahan Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Ankara waxay door bidaysaa diblomaasiyad. Turkiga ayaa sidaa darteed u muuqda mid doonaya inuu ka fogaado ku biirista isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dhufto Ruushka cunaqabateyn culus ama isku horumaad military. Run ahaantii, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine. Saameynta Turkiga uu ku yeelanayo qalalaasaha taagan ayaa ah mid aad u sarreeya. Amniga dariskeeda waqooyi Ukraine, dheelitirka awoodda ee Badda Madow iyo xidhiirka adag ee uu la leeyahay Ruushka iyo mustaqbalka nidaamka amniga ee Yurub. Miisaanka saaxiibtinimada ee Turkiga iyo Ukraine waxaan ka dhexelaynaa erayada wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, saaxiibada dhabta ah ee danahooda wadaaga. Waxay caddeeyeen mowqifkooda culus ee iskaashiga militariga iyo farsamada, ayuu sheegay. Helitaanka ee gantaalada S-400, howlgallada military ee Suuriya iyo taageerada military ee tooska ah ee Azerbaijan intii lagu jiray dagaalka Nagorno-Karabakh ee ugu dambeeyey ayaa Ankara waxay ka reebtay cunaqabateynta kaga timi xulufadeeda reer galbeedka. Cunaqabateynta reer galbeedku waxay Turkiga u keentay daldalool xoogan dhanka wax soo iibsiga iyo wax soo saarka ee ciidamada, gaar ahaan arrimaha ugu daran ayaa ah matoorada ee diyaaradaha daroonka ah iyo kuwa dagaalka. Ugu yaraan Ankara waxay ku xisaabtamaysaa iyadoo la kaashanaysa wax soo saarka ee Ukraine. Guusha military ee Azerbaijan ee ka gaadhay isku horumaadyadii Nagorno-Karabakh 2022 ayaa kor u qaaday xiisaha Ukraine ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Marka loo eego hamiga dheer ee Ukraine ku dhawaaqidii bishii Abriil 2022, golaha sare ee istaraatiijiga ee u dhexeeyay Ukraine iyo Turkiga waxay hoosta ka xariiqeen taageerada xubinnimada Ukraine ee NATO. Ukraine sidoo kale waa lamaane aan laga maarmin Turkiga oo ku sugan Badda Madow, si gaar ah sida looga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha Turkiga. Ukraine waa sida biyaxidheenka ee joojiya saameynta Ruushka. Badda Madow ayaa ah meesha ugu xasaasisan taariikhda xidhiirka Turkiga iyo Ruushka. Jasiiradda Krimiya waxay udub dhexaad u ahayd halkankii Cuthmaniyadda iyo Ruushka oo doonayay inay maamulaan gobolka. Midowga Soofiyeed marnaba ma dareemin nafis markii Ankara ay gacanta ku dhigtay marinada Turkiga ee isku xidha Badda Madow, Badda Iijaan iyo Mediterranean-ka. Si kastaba, wixii ka dambeeyay dagaalkii qaboobaa, inkastoo jireen cabashooyin hore, haddana Turkiga iyo Ruushku waxay heleen habab ay isaga kaashadaan Badda Madow, iyadoo Ankara isku dayday inay isu dheelitirto Ruushka iyo xulufada NATO. Haddii ay dhacdo isku horumaad dhexmara Ruushka iyo Turkiga, Suuriya waxay u baahan tahay inay tahay goobta ugu cadcad ee Moscow ay ka argudan karto Turkiga, maadaama weli ay tahay cirebta ee Ankara ee xidhiirka Ruushka. Istanbul ayaa horey loogu tixgeliyey inay tahay beddelka suurtagalka ah ee heshiiska Miniski. Kooxaha xidhiirka saddex geesoodka ah ee Ukraine oo ay ku jiraan wakiilo ka socda Ruushka iyo Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub, si kasta ha ahaatee, farsamada ay ku kulmayaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine ee Turkiga sida la saadaaliyay Ankara ayaa hadda leh rajo yar, maadaama ajendaha guud ee Ruushka ee xiisadani
ايسب حسين يوكرين اوكليا حسيش والول كمهيم كا موسكو وسيده رقلباتكو ايو نشقدين ايان قاد اسمات كامنقا اي يوروب معناها قود موسكو حيكوال عسدتا يجوكتان كا كابياش ملتري اي ناتو اي بريق يوروب الى هادا حيزد يوكرين اي هادا جرتا تركي يحبناها كلا اي ناتو وحي اموغدان ان اسكو بوك اي كيهين وي كسهور جيدان dib u warshadeynta saameynta ruushka ee gobolka dhibaatooyinka ugu weyn si kasta ha ahaatee ayaa isfaham la'aanta ka dhex jirta NATO sida loo wajahayo khilaafkan kaas oo seenaya dalal gaar ah oo ay ku jirto Turkiga fursad weyn oo ay ku dhaqaaqaan iskaashi gaar ah Russia Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga waxay qaateen siyaasad dabadeed oo aad furfurcoon oo ku wajahan Ukraine gaar ahaan marka ay timaado bixinta Kiev qalab military sidoo kale Turkigu wuxuu si dhab ah uga leexanayaa Mareykanka iyo Britain maadaama uu dareenayo in halis kasta oo iman karta lagu xaliyo wada hadallo hadii dhibaatada Ukraine ee socota ay hadda tahay mid aan keenin khilaaf furan marka Turkiga ay ka faa'iideysan kara isagoo soo bandhigaya oo ka iibinaya Ukraine waxyaabo kale oo difaac ah waxa ay xidhiidh dowla leh xaqiiqinta xidhiirka ee reer galbeedka runtii rikoorka taariikhiga ah ee Turkiga sanadii ugu dambeeyay waxay muujinaysaa in markii salig uu ka helay agagga colaadaha ee kala duwan uu kasbaday awoodo saameyn ku leh dhinacyo kala duwan aqligani waxa uu ka dhex muuqdaa xiisadda Ukraine